imikana waan ku celinay waxaan leeyahay dadka golaha doorateen hortiisa kaalaya inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inay kanabtiga u ahay ganacsiga muuse salaf oo leh laabsaalax isku xisbi baan nahoo kulmiye war ummaddani ma aha ummad aynu kulmiye iyo waddani iyo cid u kala nahay wuxuu yidhi goankii wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba uga waqtiga dhacay waxaan jeclahay inaan xaaladaha abaaraha iyo miceeshadaha kacay aan si kooban u dul istaago shacabka reer Soomaalilan meel kasta oo ay dalka kaga nool yihiin waxaa jira xaalado iyo mashquulin isdul huwan oo ay keeneen abaaruhu isla markaana ay jiraan abaar baahsan oo dadka ku fiday oo saameysay nolosha dadka danyarta ah ee inta badan ku nool gobollada bari iyo galbeedka arrintaasi waxay u baahan tahay istaakulayn in dadku isku dareen noqdaan in la isku gurmado in si dhow iyo si dheerba wax looga qabto waxaa taase dheer oo dalkeenna haysta inay miciishadii kacday oo guryaha dadka danyarta ah barkood aan dab loo shidin taasina ay tahay mas-uuliyad weyn oo golaha wakiilada saaran oo saaran madaxweynaha qaranka oo saaran qof kasta oo mas-uul ka ah ummaddan oo xilkeeda u dhaartay waxaan ku baaqayaa inay ganacsatadu il naxariis leh ku eegaan dadka danyarta ah ee u baahan in miceeshada loo jabiyo soddon sano kadib maaha in dhaqanadii ganacsatadii dhiigmiiratada ahayd ee hal qarni ka hor dunida laga tirtiray ay maanta kuwa la midihii kugu dhex nool yihiin kaa dhex ganacsanayaan sixirka iyo sarifkaba ku goynaya maantoo kale waa maalintaan odhan jiray ayaamuhu waa wareegto adduunyadu waa hadhguura irmaankeedii iyo ladnaanta aadmigu laba goor ma haysto fakhrigu abtirsiima ma aha haddaad amin xoolo hayso nimcadu kula aabo maah bal daalacowbadka jaarka agoontiiyo ma xasta baahan bal daalacowgadooda siduu aradku uga muuqdo damiirka haddaad axdiisa dareenka ogaalka siiso bal daalacowaad ilmayne hooyada dhaxmaha ordaysa dheeftii ubad raadinaysa alaylka madow gudaysa dhibtii abasada sharkiisa saqdhexe uga ooli weyday markay amin dhuuni weydo agnaanku dareemi waayo tukaan xamaahin waayo uurkiiyo qalbigun kooyda xalay toole waxaa daawanayseen mid ka mid a hooyooyinka danyarta ah oo ka cabnaya miceeshada waxay ahayd dareen taabanaya qof kastaoo damiir leh waxay ahayd dareen taabanaya qof kasta oo mas-uuliyadi saaran tahay inkastoo aan arkay wasiir ku-xigeenkii maaliyadda inay kanabtiga u ahay ee habrodaaganahay ganacsiga muuse salaf oo leh laabsaalax isku xisbi baan nahoo kulmiye war ummaddani ma aha ummad aynu kulmiye iyo waddani iyo cid u kala nahay waa ummad aynu mas-uuliyiin u nahay wuxuu yidhi goankii wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba uga waqtiga dhacay wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay soddonkii sannadood ee dowladnimadeenu jirtay marka la barbar dhigo marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh ee caafimaadka leh ee waxbarashada leh marka la barbar dhigo soddonkii sannadood aynu jirnay waxaa muuqato oo cad inaan sidii la rabay waxaynuugu qabsoomin haddii dadka tabaalaysan laga hadlo macnaheedu ma aha in madaxweynaha la diidan yahay macnaheedu ma aha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay macnaheedu ma aha nin xal haysta in lagu xumaynayo waxaasoo dhanba waxaa ka daran oon ka xumahay iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganaya uu dalka ka jiro in golahii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay iyadoon fasaxaasi goluhu wax tashi aanu ka yeelan guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa mudane guddoomiye annagoo ixtiraam iyo xushmad kugu hayna waxaa habboon in fasaxa iyo faakahaysiga waa halkii buunihi aynu kala reebno oo ummaddan waxaynu haynaa waa xeerar waxaynu haynaa waa inaynu ka doodno waxaynu haynaa waa inaynu kula xisabtano hay-adaha dawliga ah
intii aynu haynay haddii aynu cid kale u hibaynay waa ayaan dar. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu mas-uuliyadda saaran hoos ha weegaan. Fasaxaasi waa mid aan qaban ummadda danyarta ah, waa mid aan munaasib ahayn, waa mid aan xilligan ku habboonayn. Shaqsiyan waxaan aaminsanahay 7 bilood ee golaha wakiiladu shaqaynayay in xeerashii halkan laga ansixiyey ay badankoodu ahaayeen xeerar cididabada ka riixaso oo aanu farta u taaganay annagoon curin dareenka bulshada iyo baahiyaha jira aan ku salaynay. Ma dhaliilayo mudane guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha, laakiin maanta maaha maalintii aynu raaxo tegi lahayn dadkeennu iyo rafaadsan. Bartaasi inay dadku yimaadaan oo golaha 28-kii arkaan dareenkoodu waa wax weyn. Iminkana waan ku celinay, waxaan leeyahay dadku golaha doorateen hortiisa kaalaya.